مناسبة بلاران أول وحوسة يا أفريا لباتن قرى دي كسورة اكتئي مركي حوغة قدقدقا قوضانيغة صوماليا دي أسنا ماي قدها وصوغلين مغالا دبرو تدبية لباتن كي ميسانة دي كون يستغال بغول يسيدات يسيدات انكي إسلام مركانا دقال علو سوال كاسي كود أحمري إذا ما دي دولة دي محمد سياد برايا بينكي حاليا الوقب تيهول كچام عدد مغالا دبرو تاسو اي كسو قيب قلن وزير الدولة وزارة مالية دي سومالي لا مسؤولين تا مامولك قبل كا تقدر وقال وحقرد يولي بدد يغو مالين تاسي قوب چوكا ها دعدا داسي تدبية لباتن كي ميسانة دي كون يستغال بغول يسيدات يسيدات انكي وحانا حفلة دنائسي هرسرا وسو اغاسمين مسؤولين تا مامولك قبل كتقدير سيوين وقايب قاتي مسؤولين تا جامعات دو برعوية وليبا شركة دا قناع سيجين دا ديرو كمباني وحانو غورين بمناسبة دا سيكا هالي وزير الدولة وزارة دا مالية دا سومالي لان عثمان عبد الله سحرديد ويسو كو دير هذا حسكا مالين تاني اي وليبا قيمة هاي ولي دا هاي بلشة دا سومالي لان ويسو غورين عاكرنا حسين مالين تاني ايا هاي دميدكو حردان تاريخ دا سومالي لان حرني مالا دبني مالا waxa ay wanaag u yahay sharaftu intii ka dhididay ee burca soo gashay lahay jannadi firdowsaha ka waraabiye waxaad ogaataan in intii idii ka horreysay aanay ku nooleen naftoodana ay u hureen rag iyo dumar runtii aynaan gudi karin dhammaanteen abaalkan ay dalkan iyo dadkan ku leeyihiin gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayro isaguna halkaasii ka soo jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa ugu baaqay dhalinyarada gobolka Togdheer in aan lagu majaro habaabin siyaasada khaldan oo lagu kala fogaanayo isla markaana waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Xuseen Xuska maalintani ay tahay mid toosinaysa halgankii iyo waliba nolosha aadkeed ee loo soo maray xornimada ay hadda Soomaaliland ku naaloonayso waxaan farayaa reer Togdheer gaar ahaan magaalada Burco inay ogaadaan xurnimada iyo nabadda iyo wanaaga ay haystaan wixii rag u soo maray wixii rag u soo maray daayarta Burco waxaan farayaa in ay iska ilaaliyaan kuwa ururinaya ee qaybinaya ee qabiileynaya ee kala qaybinaya ee iyaga isku diraya inay iska jiraan oo ay iska ilaaliyaan waxii ay dibna u xasuustaan taariikhdii xurnimada iyo wanaagga loo soo maray gudoomiyaha ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer Jaamac Shar oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa ka sheekeyay qiimaha ay maalintani leedahay iyo waliba sida loogu baahan yahay in ubadkii ay ka tageen mujaahidiinta Sanam iyo xaasaskoodii loo kaalmeyn lahaa waxaa kaloo iyaguna ka mid ah dadkii halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxbe Muuse Nuur Amaan Hid Ifiso iyo waliba qaar ka tirsan xaasaskii ay ka geeriyoodeen mujaahidiinta Sanam kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay iyagoo dhinaca kalena halkaasii kaga sheekay maalintan iyo waxyaabihii dhacay dhinaca kalena Mubaarak Yuusuf ee cilmi ayaa isaguna halkaasii ku soo bandhigay sawirro taariikhi ah oo ka turjumaya dhacdadii maalintaasi iyo waliba waxyaabaha sida gaarka ah loogu xusuusto taasi oo si weyn u soo wada jiidatay indhihii dadkii madashaasi ku sugnaa ugu dambeyntiina xuskani ballaaran ee loo sameeyay 24 guuradii ka soo wareegtay markii ay ciidamada Sanam sanadii 1987-kii may gudaha u galeen magaalada Burco ayaa iyadu sanadkan ahayd mid si weyn loo maamusay Maxamed Cawad Maxamed shabakada caalamiga ah Odwana News Burco